warshada leyrka ee magaalada berbera ayaa maanta uu dabqabsaday taangiga shidaalka ee warshadaasi dabkaasi oo si weyn u qarxay isla markaana dadka reer berbera argagax ku riday ayaa lagu guuleystay in la baktiyo waxaana uu dhaawac ka soo gaadhay ilaa iyo 3 qof oo ka mid ah dadkii baktiinayay oo olol ku leefay warshada leyrka ee magaalada berbera ayaa dabkani ay gurmadkiisa ka qayb qaateen guud ahaanba hay'adaha kala duwan ee magaalada berbera ka hawlgala dabdamisyadoodu iyadoo la tilmaamay in dabdamisyada dekedda berbera iyo shirkadda indhadheer ay ugu soo horreeyeen baktiinta dabkaasi balse ay guud ahaanba dabdamisyada kala duwan ee magaalada iyo booyadaha ay shicibku leeyihiinba ay ka qayb qaateen iyadoo sidoo kalena ay waaxda dabdamiska ee hamaha kaydka shidaalku kaga qayb qaateen ku baktiinayeen oxygen iyo qalabyada kale ee loo isticmaalo iyaga iyo dekedduba ayaa aakhirkii lagu guuleystay in la baktiyo mas-uuliyiinta gobolka degmada dekedda iyo weliba maamulka warshadda leyrka ee magaalada berbera ama in dabkan baaritaan lagu samayn doono wixii keenay kadibna la baahin doono waxaana hadalladoodii ka mid ahaa gudahaanu ku jirnay waxaanu ka shaqaynay mashiin nin makaaniga looga soo diray dubai oo barkins leo mashiinkii anagoo gacanta kula jirna ayaa aanu maqalnay sanqadh maqalnay marka dabeed sanqadhna waxay noqotay taangiga marka desaas arrinku u dhacay baarisna waa lagu jiray imikoo la baadhayaa ciddiida haddii wax gurmadkii ugu horreeyey oo ka yimi indhadheere group oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo shicibka dowladda dekedda haamaha eriboodka odayaasha dhammaan dadweynaha jooga magaalada oo dhan oo mar keliya intii taalkooda gurmad soo fidiyey hase yeeshee gaadiidka ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa booyadaha kuwa salaad bu ah haa booyadaha shicibka ee runtii qaybta libaax ka qaatay in dabkan la damiyo alxamdulilahi rabbilcaalaminwaxa weeyaan maqaadiir baa meesha ka dhacday ilaahay inay inagu ku jirno maanta walfeji walayaal 10-kii cishii ilaahay ku dhaartay alxamdulilahi horta tawaangidii waxba may noqoni jinadii laakiin problemka dhacay wuxuu ahaa taangigii kaydka naafatada oo uu ku dhacay dab dabadeedna doonno gubtay alxamdulilah shinada xuma qabaan warshadda leydhka ee magaalada berbera dib loo shiday waxaase xusid mudan in warshadda leyrka ee magaalada berbera oo ah hay-ad leyr qaabineed oo magaalada ku taalla aanay lahayn hal dabdamis oo ka hortegi kara haddii aalaaba ay shilal noocan oo kale ahi yimaadaan cabdikariim siciid saalax telefishinka caalamiga ee honkable tv berbera